السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة إيو أبشر حسن فاونديشن إيو أنيقو منمح مع عبدي جنالك أبشر حسن فاونديشن أما أبشر حسن اشتفتم إذن كسو قد بندونا شيكذي قوليد إلا مغا بحضي هترو هد السيحان وايو وحينو مريس قيبتي سديدات إن شاء الله ماشيدي أيان كسي ودونا waxay noo maraysay cumar oo loo sheegay in wiil u dhashay oo hooyadii iyo wiilkiiba caafimaad qabaan asaga iyo wiilashii kale oo maaragtay markaa habeenkaa ku hoyday masjidkii halkaasay noo maraysay halkii baan ka wadi doonaa umulisadii iyo dumarkii kale ee habeenkii oo dhan kusoo jeeday fooshii gabadha sidoo kale subaxii quraac u diyaariyey raggii habeenkaas xaafadda ku khasbanaaday inay ka dhaxaan farxad alalaaska reerkana gaarsiiyey qoysaska ay ka dhasheen labada waalid ee ugubka ah qaraabada iyo dariska cumar iyo dhalinyaradii guriga ayaa kusoo laabteen goor ay aroor hore weli tahay cumar dumarkii waxay kusoo dhaweeyeen alalaas hambalyeyn kadibna loo dhaadhiciyey qolkii iyo barsadii isku furaa ee xaaskiisa iyo wiilkiisa dhashay jiifeen umulisadii xadiyo iyo ebyan eedadeed caasho ayaa ilmihii yaraa qaabku u qaban lahaa dhagahana uga adimi lahaa ku caawiyey cumar inkasta oo uu baqdin badan ka qabay in uu wax qaldo ilmahana wax u dhimo waa markii ugu horeysay ee uu ilmo saacado ka hor dhashay anqariyey cumar oo farxad darteed gariir iyo dhoola caddayn xad dhaaf ah ka muuqato ayaa islaamihii kusoo dhaweeyeen inuu geeska midig sariirta xaaskiisa jiiftay kaga fariisto si ay sodohdiis oo ebyan eedadeed ah ilmaha yare dhashay oo ay markaa kor u haysay si taxadar la ugu dhiibto eedda caasho oo weli ku mashquulsan sharxidii qaabka ugu habboon ee uu cumar wiilkiisa u qaban karo ayay islaantii umulisada ahayd weydiisay magaca loo bixinayo wiilka cumar oo eegaya dhankii xaaskiisa ebyan wejigiisana laga akhrisan karo in uu jiro magac ay isla meel dhigeen ayaa si kalsooniyo ku jirto asagoo weli xaaskiisii sii eegaya ku jawaabay waxaan la jeclaanay liibaan mar salaadii casar la adimay dadkii daalanaa dhowr saacadood nasteen guuleed weli qolkii dhex jiifo dhalinyaradii soo guriyo noqotayna sariirihii jiifaan ayaa caabi oo labada wiil ee cumar la dhashay midka yar ah guuleedna adeer labaad u ah dhowr jeer guuleed quficiisa kusoo kacay caabi oo dareemay tan iyo markii subaxii hore guriga kusoo laabteen guuleed qolka dhex jiifo ayaa iskula faqay inuu ilmahan yari malaha tan iyo saaka waxba af ka saarin weli gogashii uu ku jiifay laga kicin caabi guuleed ayuu dibadda u saaray jamiilo oo daaradda iyo jikada howl ka haysana u dhawaaqay jamiila abbaayo ilmaha yar waa gaajaysan yahaan u malaynayaa dharka in laga bedelo waaye lana nadiifiyo caabi oo awalba eedayn u hayay jamiila in ay ka soo bixin shaqaday u idmanayd marka loo eego asaga iyo walaalkiis siiba asaga uu ku qabo iskhaafin cariiqsi joogto ah si fiican ugama helo adeega uu u baahan yahay 3 waqti ee cuntada in ay ka soo daahiso iyo waxay isugu dartaa inay cunto u qalanto u keenin iska badaa inay qolka ka hagaajiso ama dharka u dhaqdo ama u feerayso wax kasta oo adeega
ay ku canaadi karto way ku canaadaa, dhagahana ka furaysataa. Ebyana tuhun uu ka qabo inay ugu garbinayso walaasheed marka loo eego walaalkeed Saadiq oo cabashooyinkiisa iyo weertiisuba dhul dhicin. Waa gardarro garab og ayuu Caabi intaa niyadda iska yiraahdaa. Waase laba kala bariday kala warla. Jamiila waa gabadh da'deedu 15 sano tahay. Jamiiliya Ebyan waa isku aabe. Saadiq waa da'da ka yar Jamiila, sanad ka hor caafimaad loo keenay xamar. Ebyan maadaama ay shaqaale dowladeed oo haddana aroos cusub ahayd, ayaa Jamiilo caawimaad ahaan looga keenay magaalada Marka oo familkoodu degan yahay. Jamiila subaxii waa qofka loo toosiyo inay reerka dabka u shido. Markay quraacda bar dubto ayay walaasheed ka qaban jirtay intay umulin ka hor, siiba waqtiga Jamiila iskuulku u furan yahay ee ay isu diyaarinayso. Tan iyo markay foolatay iyo haddoo Ebyan umul tahay, Jamiila intay salka dhulka dhigtay aad bay u sii yaraatay. Saadiq Jamiila wax badan oo Caabi lagala xishoodo ama aysan weydiin karin ayuu walaalkeed Saadiq ka caawiyaa. Marar badan dhuxusha ayay u dirsataa ama suuqa ayuu dambiisha culayska badan kala soo walwaalaa. Sidoo kale cajiinta ayuu raadiyaa, dukaanka wax looga diraa. Caabi siduu tuunkiisu hadda ahaa uma aysan dhug yeelan Jamiilo. Hawshii gacanta ay kula jirtay ayay iska wadatay. Isla mar ahaantaa Xadiyo oo xaafadda qaraabada darisna la ah reer Cumar dhowr saacadood kusoo indho guduudsatay ayaa iridkii guriga ka soo gashay. Xadiyo Caabi oo dareen xamaasadaysan leh ayaa la soo booday. Abbaaya yarka inuu dharka iska qooyay ayaan u malayn. Waa in loo mayro, waana gaajaysan yahay. Hadda ayuu ka soo kacay qolka oon ka soo saaray. Xadiyo walaal, kan mid wax afkaa saaraya ma aha. Hadduu ugu roonaado biyaha cad unbaa dhuuntiisa ka degta. Caabi oo mas'uuliyaddii ka degtay la ajligeed fudayd nafsiyan ah dareemay ayaa qolkii ku laabtay. Xadiyo oo isku hawlinaysa umayridda iyo biyasiinta Guuleed ayuu Cumar albaabkii qolka iyo barsadda soo istaagay. Xadiyo see noqday Guuleed maanta? Intii hore wax ma dhaamaa? Maya Cumarow, muxuu dhaamayaa? Waa un iska sidiisii. Bal inoo imow markaad asaga wax u soo dhamaysid. Xadiyo oo ugu tagtay Ebyan iyo Cumar qolkii barsadda ahaa. Cumar, haya Xadiyo, Guuleed xaaladiisa waa iska adkaatay. Xadiyo oo wejiga gacanta marinaysa sidii inay subkanayso ayaa ku yuustay. Hey Cumarow, abbaaya hadda waad u jeedaa ciidan la'aanta, jiif xumada iyo gabadha umusha ah. Marka Guuleed in xaafaddii War-Iigley iyo reer adeer jaamac loo dhigo soo maaha. Cumarow, aniga wiilka tabar dambe uma hayo. Waa ninkaa jiroolaha ah. Marka raggiinan mas-uulka ah waa in aad wiilka arrintiisa ka wada hadashaan. Anigu maalin walba xamar uma soo dhigi kareen. Bal hadda xaafaddaa gee, meel kaloo dhaanta ma laha. ayagaa magaalada santarkeeda degan. Isbitaalada iyo dhaqaatiirtu ka agdhow yihiin. dhalinyaraduna wada joogtaa oo nooga ciidan roon xanaanadiisa. Goor ay casar diiq tahay ayay Guuleed iyo eedadiis Xadiyo bas ama caasigii geyn lahaa xaafadday u socdeen ka raaceen agagaarkii sayidka iyo dhagaxtuur. Mar galabkii sii gaduutay, salaadii maqribkuna daciifay ayay caasigii kaga degeen aaggii baarlamaankii hore. Xaajiyo 50 ka raaceen agagaarka iskuul Yaasiin Cismaan iyo taaladii Daljirka Daahsoon. Guuleed oo isku beddelkii dhaweeyayaashu ay soo raaceen sawaxankii
bulaankii iyo jahwareerkii magaalada xaaladiisu uga sii dartay ayaa soo gaareen agagaarkii xaafaday u socdeen oo ahaa buundo qashin qub badani hoos yaalo. marka la dhaafo buundadii Nasiib Buundo welina la gaarin kala goyskii Siinaay, goob gudcur ah ayay Xadiyo ku dhawaaqday, war halkaa noo jooji xaajiyadda. xaajiyadii markay ka dageen jidkiina dhanka kale u gooyeen ayuu Guuleed mushubiyeerigii jajabnaa ee qarka laamiga inta lugta la waayay turunturooday, jilbahan u dhacay. markay muddo dhowr daqiiqo ah Guuleedse kala badnaa maalin iyo habeenkeed uusan aqoon cir iyo dhul meesha uu ku sugan yahay, xanuun iyo qandho darteed ayay xaafadii reer Adeer Jaamac soo gaareen. maanta intaasaan ku ekeynaynaa. waxaan ka codsanayaa dhammaan inta barnaamijka ama sheekadan la socota inay subscribe-ka noo saaraan iyo like-ga. wixii naga khaldamo oo ay u arkaan inay luqad ahaan iyo qoraal ahaan naga caawin karaana noogu soo qoraan maxaa la dhahaa commentiga. marka aad baan idinka wada mahad celinayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.